magacayga waxa waa Cabdullaahi Aadan waxaan ahay program manager Save the Children meeshan maanta waxaan u imaanay inaan dahfurno program loogu magacdaray ilmaha inay ku noqdaan iskuulka afka qalaad lagu dhaho Watoto wa Rejee Shule waa mashruuc ay fangaraynayso dowlad UNICEF iyadoo iskaashanayaan dowladda Kenya iyo Save the Children. Mashruucan wuxuu ka hirgelayaa lix sub-county Wajir North, Buna, Korondile, Habasweyne, Sabuli. Waxaa la rabaa in lagu soo celiyo ama la keeno iskoolaha 12,000 ilmood oo hadda bannaanka joogaan. Wajir County waxay ka mid tahay meelaha ilmo badan ay ka maqan yihiin iskuulaha oo iskuul la keenin weligood. Marka mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruucihii horaan ama mashruucaha hadda socdaan oo dowladda xafiiska County Director of Education uu dadihinayo uu ka wado sub-countyyaasha kale Tarbaj, West, East yuu la mid yahay mashruucan sidaan horaan u sheegay lixda sub county aan sheegay ay Save the Children ka hirgelinaysa ayagoo gacmaha isqabsanayaan dowladda dhexe county government Wajir iyo bulshada dabcan abaarta waxay keentay saameyn weyn xagga waxbarashada ilmo badan baa iskuulaha ka tegay waayo ayagoo familkooda la socdaan oo u guurayaan meelaha kale waxaa dhacday ilmo qaar inay iskuul la imaanin waayo cunto la'aan darteed isku soo duub abaarta way saameysay tacliinta qaas ahaan Wajir County waxbarashadeeda. Waalidiinta baaq u jeedinayso? Waalidiinta baaqan u jeedinayna waxaa weeye ilmaha waa inay iskuulaha ay keenaan ilmaha way akhrisan karaan cilmigan maadiga iyo cilmigan diintaba. Waayo ruuxa cilmiga maadiga iyo cilmi diinta isku darsaday waa uu ka sarreeyaa dadka kale marka tacliinta waa nin walba oo waalid walba waxaa xil ka saaran inuu ilmihiisa tacliin baro.